دولتنا هو سنة وحيك سنة يسا بالحرس رئيسي لامي الهلبولا هانتي قران كلية هاي هكو هاي سان تشيبكي هانتي قران كلية هاي هكو هاي سان تشيبكي تيدا لغو هبيري وعافي ما تلو هيرو جهلي anagoo waxa dowladda soo arkaysan sidaad la socotaan waxa dalka ka jira maanta xanuun xumada oo dadka aada u haya kaasoo sida dhakhaatiirtu noo sheegtay ay sababto kanicadu kanicadu ka dhalatayna biyaha goobaha biyihii fadhiisinka anagoo dowladda hoose baryahan waxaan iyaga ugu jirnay sidaan uga hortegi lahay kahortega ayaa ka wanaagsan daaweynta sidii aan horaba uga qayb qaadanay covid-19-ka oo kahortegiisu ahaa farxalka maantana waxaa kanicada laga hortegi rabaa iyadoo la buufiyo iyo goobaha biyuhu fadhiistaan oo iyagana buufitaan iyo wixii qale laga hortegi karo kanicada ku dhanaysa in laga shaqeeyo waxaan ka wadnaa iminka inaan goobaha baryo fadhiisinka aan ku shubno naafto iyo waxyaalihii kala dilayay guxanta kanicada ku dhanaysay goobaha kale bulshada ku badanta iyo xarumaha dowladdana iyagana waxaan ka wadnaa buufintii oo dhirta buufinayo goobaha kale kanicada ku dhalato fadhiisato maanta waxaan ka shaqeynaya wasaaradda warfaafinta maantana waxaa qorshahaygunu ahaa inaan buufino isbitaalka weyne hargeysa halkaasoo ah goobta la keeno dadka xanuunkana soo rita xumada u jiifa kaasoo kanicaduna xanuunka lagama kala qaado sida caadiga looma kala qaado laakiinse dhakhaatiirtu noo sheegeen in kanicad soo qarintay adigana kuusoo gudbin karta waxa aan jeclay inaan aada idinku mahadnaqo hawshan aada wadaan oo runtii hawl muhiima waayo hawshaasi waa hawsha aasaasiga u ah in laga hortago maarata xumadan socota ee waqtigan socota xanuunada qaarba sibaa laga hortagaa qaar waxa weeyaan waxa la daweeyaa qofka markaasaa deedna la yareeyaa qofku inuu qofkaa gudbinaya markaa qofka jeermigii ku jiray baa ayaa la daweeyaa sida TB doo kale qaar waxa laga hortagaa wixii keenayay oo ah deegaanka tani waxa weeyaan waa hawl ka imanaysa deegaanka marka waxa dhalinayaana waa kaneeco dengiga waxa keenaya waa kaneeco iyo xumada oo u kala gudbaysa intay qofka ka soo qaado qaba xanuunka u gudbinaysa qofka kale sidii kaneecadii kale oo kale marka runtii waxa laga hortegi karaa wax weeyaan in lala dagaalamo kaneecada la buufiyo meelaha goobaha biyaha iyo ay fadhiisigaana laga hagaajo wixii xashiisha iyo wixii qashina kale iyo meelaha yaalay ku ururi karto kanicaduna runtii la nadiifiyo marka hawshan aad udaan waa hawshii muhiimka ahayd ee ugu muhiimsanayd sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan maanta aynu ku jirro waxaan idin rajaynayaa guul hawshaana waxaan rajaynayaa inuu ka guulaysan doono ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed